maxkamadda ciidanka qalabka sida dowladda federaalka soomaaliya ayaa magaalada muqdisho ku soo gebagabaysay kiiska dilkii allaha u naxariistay wasiir cabaas siraaji oo lagu dilay magaalada muqdisho. cabdishakuur cabdulaahi axmed shaasha ayaa faahfaahinta warkaas inoo soo jeedinaya. maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dalka soomaaliya ayaa maanta waxa ay dhegaysatay gabagabada kiiskii wasiir siraaji oo dhowaana madaxtooyada soomaaliya horteeda lagu dilay, waxaana maxkamadda la horkeenay caddeymo iyo kaamirooyin c c t v a oo laga duubay xilliga dilka uu dhacayay. waxaana la sheegay in dilkaasi uu geystay dable xooga axmed cabdulaahi caydiid. maxkamadda ayaa sheegtay in go-aan ay ka soo saari doonto bardhow kiiska dilkaasi la xiriira. waxaana xasan cali shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad ee soomaaliya uu sheegay in dhowaan maxkamadda ay go-aan ka soo saari doonto kiiska dilka ee lagula kacay wasiir siraaji. dacwada la xiriirta labada eedaysane intaas ayay ku dhammaystiran tahay. maxkamadda ayaana go-aanka dacwadan dib ka soo saari doonto. muddooyinkii ugu dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad ee soomaaliya ayaa waxay dadaal ugu jirtay caddaynta kiiskan la xiriira dilkii wasiir siraaji oo dhowaan lagu diray afaafka hore ee madaxtooyada dowladda soomaaliya. cabdishakuur shaashe afrika cable t v jowhar.